hay'adda sirdoonka ee nabad sugidda qaranka Soomaaliya ee la yiraahdo NISA ayaa ku guuleysatay inay rojiso culayska shacab ee ka jira deegaanka Gardanshe ee gobolka Shabeelaha Hoose halkaas oo ay ku xadal shabaab muddo ku dhibaateeyay shacabka ciidanka haramcad ayaa NISA ku helinayay qabashada deegaankan kooxdal shabaab ayaa la sheegay in halka ka baxday kadib markii ay ku soo dhawaadeen ciidanka hay'adda sirdoonka ee nabad sugidda waxaa jira dhowr arrimood oo muhiim ka dhigaya qabashada deegaankan midka koowaad waa amniga magaalada Muqdisho kooxdal shabaab ayaa halkan ku soo diyaarin jirtay muddooyinkii la soo dhaafay baabuurta sida qaraaxyada sida ay sheegayaan xogaha sirdoon dhawaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in baabuurta qaraaxyada ah inay badi ka yimaadaan banaanka magaalada Muqdisho NISA waxay ogaatay in meelaha ugu badan ee baabuurta qaraaxyada lagu soo sameeyo inay ka mid tahay deegaanka Gardanshe waana sababta halkan loo weeraray leeyin saraakiisho waxaa jira qodob labaad oo muhiim ka dhigaya qabashada deegaankan sida ay dad badan la socdaan al-shabaab waxaa dhawaan laga burburiyay maxkamad beenaad ay ku lahaayeen deegaanka Basra ee ku yaala inta u dhaxeysa Afgooye Balcad tan iyo markii halkaas laga eryo kooxda al-shabaab waxay bilaawday inay dhanka deegaanka Gardanshe ugu yirto dadka ay lacagaha baada ka qaado oo badankood Muqdisho ku sugan in halkan laga eryahayna waxay hadda ka dhigan tahay in la xiray xafiis kale oo ay kooxdu ku qaadi jirtay lacagaha baada ah ganacsatada iyo shacabka Muqdisho faa'iido weyn ayaa ugu jirta in al-shabaab ay weeyso meel ay baad ku weydiiso waxayna dhinaca kale muujinaysaa inay dawladdu wado shaqo xoog leh oo ku saabsan in la wiiqo dhaqaalaha kooxda al-shabaab qodobka saddexaad waa gobolka Shabeelaha Hoose kooxda al-shabaab ayaa si xoogan u joogta gobolka Shabeelaha Hoose dhowr dhinac ayuu gobolkaasi kaga furan yahay magaalada caasimadda ee Muqdisho xubnaha Muqdisho u soo socda ama ka baxaya ee al-shabaabka waxay badi maraan dhinacyo badan oo ay ku jirto deegaanka hadda la qabtay Gardanshe hadda wixii ka dambeeya hay'adaha amniga ee dawladda federaalka waxa u sahlanaan doonta inay la socdaan xubnaha la raadinayo ee al-shabaab ee dhuumashada ku soo gala ama uga baxa magaalada Muqdisho iyagoo marinkoodu u yahay dhanka gobolka Shabeelaha Hoose dhanka dagaalka iyadoo shaqo dagaal oo xoog leh ka socoto gobolada Galgaduud, Hiiraan iyo Shabeelaha Dhexe in dhinaca kale dawladdu kor u qaado howlgalladeeda gobolka Shabeelaha Hoose waxay ka dhigan tahay in afar gobol ay shaqo xoogan ka socoto xilligan qaabka loo wajahayo gobolka Shabeelaha Hoose oo ay kooxdu ku xidideysatay waxaa ka muuqata taxadar iyo xeelad gaar ah waqtigan in al-shabaab ka baxdo deegaan walba oo ay u ruuqaansadaan ciidanka dawladda Soomaaliya ayaa dad badan u xaqiijinaysa xaalka dhabta ah ee ay kooxdu ku sugan tahay qabashada deegaanka Gardanshe ayaa qayb ka noqonaysa deegaanno badan oo ay dawladda madaxweyne Xasan Sheekh ka saartay kooxda al-shabaab tan iyo markii uu dagaalkani dib u curtay lix bilood ka hor dhanka Jubbaland wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in deegaanka Muuse Xaaji oo hoostaga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose inay weerar ku qaadeen ciidanka Jubbaland halkaasna ay ku dileen toban xubnood oo al-shabaab ah kooxda ayaa la sheegay inay halka ku diyaarinaysay ciidan maxay kula taadiga